waa runta waan maqlayay waxyaalaha ay dhageystayaashu ay ka dhawaajinayeen waan la socday waana xaqiiq jirta waana arrin jirta sibinaxsan awalan horta ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle ilaahaygii ma taqaanaa horta abaar iyo aaranba xag ilaahay bay ka yimaadaan aha si wanaagsan in ilaahay xaggiisa lagu aqoonsado ayaa fiican raxmadiisa aan ka qoorsanin laa taqnaduu min raxmatillaah in allaha yaqfiru dhunuuba jamiica marka aniga waxaan aaminsanahay laf ahaanteydu abaaraha hadda jira horta haddii aan kala qaadno magaalada horta way roon tahay oo haddee inkastoo hadda qoysis aan dabkooda la shidaynin ama dhibaataysan ama habeen kasta baahi ku saxda ay jiraan dadka miyiga jooga ayaa aad iyo aad ay u saameysay abaartu si wanaagsan haa balse ataa magaalka lafahantiisu kama tegi karno shaabo waad aragtay markii uu dambeysay cabashadii kasoo yeertay dhanka iyo BB1 ee yarkii ay dowladda ay caawinayeen lafahantiisu toddoba beri dabkiisa taa lama uusan sheedin dowladda caawisay waxaa kaloo aan ku sheegayaa magaalka waxaanba loogu tegi karin dad waxaa jirta dan yar ah oo magaalada ku nool oo riyo yar ama neefaf yar dhaqaalaysta marka dadka waxaa arkaysaa wixii ay mataqaanaa ayaga ay isticmaali lahaayeen ama ay karsan lahaayeen in arigii mataqaanaa ay kala wareegeen oo arigii wax loogu soo iibinayo maadaama arigii halkaas uu ku tabaaleysan yahay uu ku gaajaysan yahay hortooda hortooda ku ooman yahay marka caruurtiiyaa laga afqabanayaa neefki waxaa arkaysaa hooyo leh maalinkii 400 baan digir kusoo gadaa bal kusoo gadaa marka waa u baahan tahay kama maaranta laakiin way u quurtay arigii marka inkastoo saa'id ay u saamaysay dhanka baadiyaha ilaa hadda DJ runta daa la sheega meeshan hadda anaga gurigaan ku jirnaa oo hataa meel oraxda isaga celin oo hataa meel la fariisto waa la helayaa ayaa la haystaa haa dadka magaalka ku sugan laakiin dadka magaalka geedihii way qalaleen aragii meel ay hirgalayaan malaha dadkii gurihii ay ku jireen kulli abaar baa mataqaanaa saameysay busta dhacaysa kuleelka dhacaaya dadkii wallaahi rafaad anaga hadda magaaladan haddee 10 shilin dhagax baad intaa soo iibsatad wax yarko hadda qabow aad raadin kartaa biyaha hadda magaaladan kastoo waa roon yahay laakiin magaaladan waxaa waaye cuntadii la cunaay iyo abaarihii iyo qoysaskii danka yaraay ayaa ku ba'an danta yaraay ayaa ku bacsan marka shaabow markaad fiiriso waad aragtay abaarihii inay dhinac weliba hadda ay badeen marka yaan u sababayn karnaa ma soomaalidu xaggeeda anaguda marka sababaynta bal dhinacee baan ku sababayn karnaa walow allah subxaanahu watacaala u yar lafaantiinno isu naxariista kadib ayaan anigoon idiin naxariisanaya anigu aragtideydu sababta waxaa weeye dembigeen oo batay unbaan u sababi karaa waayo ilaahi subxaana watacaala horaan ayuu noo sheegay marka lausuu naxariisto ayaa samadana laydinkaga naxariisanayaa si wanaagsan marka kolley dembigan ayaa batay waxaan ka codsanayaa dadka mataqaanaa imaqlaaya in istikfaartu ay badiyaan oo ilaahay u noqdaan horta world food program iyo u n aad u qaylisa horta abaar ma bixinayso abaar ma bixinayso haa si wanaagsan ama nin shalay lasoo doortay dabcan maanta loo qaylinaya waxaa laga yaabaa ninka hadda lasoo doortay in hadda lasoo doortay oo isagana banaaad sidaada camal uu yahay waxba kugu tari karin inkastoo wax yar gaalada ay dhahaan mitigation ay yidhaahdaan oo ku meel gaar ah laakiin wuxuu bani-aadanku siiyey cabdixakiinow baahi kaama bixin baahi kaama bixinayso wuxuu ilaahay subxaana wa tacaala waa ujeeda hadda hal daruur hadday da'do balaxaawo ilaa suuft ilaa mandheera hal mar isla cabaysa hal mar isla cabayan awooddaas allah subxaana wa tacaala unbaa iska leh marka haddii maantao idil booyid lenin waxaas waxaa itraymara marka waxaan dhihi lahay anaga dembiganaga ayaa batay ilaahay subxaana wa tacaala in loo noqdo istikfaarta la badiyo masaajidaha qunuudka la badiyo ilaahay la tuugo oo masaajidaha xilligii salaada la gaaro lagu ordo dadka mataqaanaa waxyaalaha ilaahay uu ku naxariista waxaa ka mid ah in masaakiinta iyo masaakiinta la caawiyo sadaqadana la badsado xilliyadan oo kale waxaad moodaa marka lasoo gaaro abaaraha noocaani oo kale ay dhacaan ninkii wax haystaba inuu wixiisa u kayd sii dhiganayo aad moodaa haddana haddii ay noqoto dhanka becsharada ah ee shaabowow in qaali kor loo sii qaadayo xilligan oo kale xilligii laysu naxariisan lahaa beeca lasii gaabin lahaa waxaad moodaa inay kor usii kacayaan lafahanteeda bal iyaduna keeda way jirtaa waxaan ugu baaqayaa dadka maadaama ayaga laftirkooda ay dhaqaalihii oo wixii
maalmahan ay kor u kaceen inay subhaan ilaahay subhaana wa taala ay ka cabsadaan oo wixii sidii ilaahay subhaana wa taala uu ku ogyahay oo ayagana faa'iido yar ugu jirto dadkan aan waxba u dhimeeynin ay wax dadka ugu iibiyaan ay ugu baaqayaan in si weynaagsan waxaad mooda shaabow markayna ku sii socodno dhanka abaaraha ah ee umada Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan in xasidnimo la fahantoodo sida aad u ka dhawaajinayay braasabka maxamed aadan qaliif in sumada ay soo naxariistaan dhinac waliba haddii raashinkii sida dhageystayaashii ka horeeyay ay ka dhawaajinayeen hata xilliyada roobdoonka waxa la yiri ama magaalada mandheera la ilaamiyo in dadka aysan ba aadin baalkaas oo nin walba uu shaqooyti shaqada uu iska sii wadanayo aysan waxba ka soo qaadaynin waa runta abdaxakiin horta waxaan ilaahay mahadiisa anaga hadda reer mandheera saa u nahay culuma maasha allah oo ilaahay mataqaana diinta baray oo aad iyo aad iyo aad ula shaqeeyso dad bulshada mandheera ayaan leenahay culuma waaweyn oo ilaahay diinta baray oo meel kasta oo taagan marka culumadeenan markii ay iclaamiyaan in roobdoo jiro waxaa fiican in roobdoonkii mataqaana la ajiibo ilaahay loo ordo waayo meel loo ordo ilaahay xaggiisa ugu fiican si wanaagsan marka ilaahay subxaana wa tacaala dadkan roob uma waynin waa ujeedaa hadda saaka markuu waaga baray cirku suu ahay waa ujeeday alxamdulilah maanta jiri waxaad moodaa inuu yar bedelay maanta marka waa un imtixaan yar oo bani aadanka lagu imtixaamayo oo lagu tijaabinayo inay mataqaana ay isgartaan ay soo laabtaan ilaahay subxaana wa tacaala haddaa u toobad keentid oo u soo laabatid waxaanoo idil waa laga baxayaa midda xigta waxay tahay caanaha iyo hilibka waxay ka yimaadaan xoolaha xoolahana badi dhanka baadiyaha ayaa caanaha laga keenaa marka haddii xagga abaara ay ka dhacdo laasim abaartii dhanka mataqaana magaalada way saameynaysaa sicir bar ayaa dhacayo caanihii kor bay u kacayaan waxaad moodaa in hataa qodaartii la gadan jiray kawaanadii waad aragtay dhinac weliba in hataa qaab ay ku gataan qofkii saakii markuu soo tooso oo wax markaasi uu ku adeegto uusan helaynin ilan soomaalidoodana waxay leyin inta badan shiidka ayaa jiro oo weli lacag ay lama soo daynin oo dhanka badan inta badan madaxooda waxaa ku qufulan un lacagihii dadka lasoo doortay iyo wax ma arkayaan xagga alla subxaana wa tacaala intay gacmaha u warsadaan allah subxaana wa tacaala sideed saaxiibnimo samadan ayuu imaadaya yaa dabcan ummadayda dambi dhaaf i weydiisanaya yaa i baryayo in waajiibayo dabcan hadday soomaalidu dhantaa wada soo bilaayeen sooma haboonen in markaasi wanaagu soo geli lahaa waa runta horta waxaa la yidhi haddii bani aadankoo dhan ay ilaahay tala saaran lahaayeen sidii shimbirka ee loo irsaaqi lahay annaga kulley bani aadan iska nahnay ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo naxariisanaya ma ahan horta waxaan go-an ku hayna maba lahee ayadoo horaan mataqaanaa caabuqa corona uu dunida asiibay oo waxyaalihii kulli ay kor u kaceen oo la cabaaday oo labadi kun iyo labaatankii ilaa hadda la qaylinayay saliidii kor u kacday maadaama ay lahaayeen rasiya iyo ukraine isdagaalaysa saliidii kor u qaaday beecsharadii shaqooyinkii wixii kulli ay soo idlaadeen oo yaraadeen ayaa haddana abaare hadday ku darsanto marka waa dareemi kartaa sicir bararka dhacaya dhib ka dhacaya cabaad ka dhacaya marka ani waxaan dhihi lahaa laba meel unbaan u kala qaadayaa horta kow waxaan leeyahay dhanka allah subxaana wa tacaala ayaan xigsanayaa dhanka allah markaada fiiriso marka ugu dambeyntii caawa ee bulshada reer mandheera dhammaan way ku wada dhegeysanayaan ay kula socdaan shaabow cumar maxaa dardaarana bulshada soomaaliyeed walow dhegeystayaasha qadadkan aan siin doono aad kala dardaarmileed lafahantoodu horta midda koowaad allah subxaana wa tacaala oo qazaa-intiisa ay buuxdo oon dhammaanaynin oo markaad wax weydiisata ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu farxayaa bani aadan markaad weydiisatana wuu kaa cararaya waa kaa cararaya ha si wanaagsan bani aadanka aan ku tiirsanaanin ilaahay aan ku tiirsanaan ilaahay aan usoo noqonno istikfaarta aan badanno midda koowaad midda labaad wixii macaawinaad oo bani aadannimo ah ama humanitarian ground ah ama hay-ad maalmahan mandheera hay-ada yar iyo waxbaa iska jira iyo cash transfer iyo lacaga yar jirsaa maqlayay marka waxaan ka codsanayaa dadka u xil saaran jiififta ama odayaalka ama dadka mataqaana hay-adaha u shaqeeya in ay identify gareeyaan ay soo ogaadaan qoysaska aad iyo aadka u tabaalaysan sida loo kala daran yahay markaas loo kala daran yahay si macnaha qof qada haysta aan casho looga darin dadkii ay soo ogaadaan oo si cadaalad ah ay mataqaanaa lacagihii iyo
raashinkii iyo wixyaalaha oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala u qadaray oo si cadaalad ay ku qaybsadaan mid kale waad maqleysay gaafanaha Mandera Mr. Muhammad Muhshimi wa Adan Qaliifaha mid uu lahayd water tracking ayaa la bilaabay ee BE booyid waxba banaadnimada mintaqaana si wax loo geysto marka waxaan dhilaa county government tan waxaan ugu baaqi lahaa in ay ziyadiyan ay kusii daraan waxaan ogahay waxaan garanayaa hadda nin ma sha Allah hadda acting finance minister oo Muhammad Ali Maqar nin mataqana qibrad u leeyahay dhanka biyaha water engineer ah oo mataqana markay abaaruhu dhacaan aad iyo aad u kaalmeeyo county asigoo hadda uu yahay wasiir loo dhiibay finance in mataqana naftirkiisi uu qibrad ahaan ugu adeego dadka reer Mandera ciidaha mataqana biyaha aan qabin baadiyaha horta u daran baadiyaha dadkii mataqana dadka ay tuulooyinka dadmooda inha yata wadada ay istaagayaan caruurta yar yareed iyagoo rafaadsan ku kareeta kaxeynaya kii eri la jiray oo hata waxay cabaan markaasii la asan oo la ha dadkaas in loo naxariisto oo biyihii mataqana loo qaado oo tarakinkii loo ziyadiyo meeshii horan laba booyid la geyn jiray dhowr laga dhigo afar la geeyo dadkii laga warqaba qaasatan dadkii mataqana u xil saarnaa oo Ilaahay subxana wa taala mas'uuliyadooda u diibay inay waajibaadkooda ay ka soo baxaan ayagoo kaashanaya dawladda countyga iyo dawladda national government Ilaahay subxana wa taala ba abaarta bixiyo dawladdu waxay bixisay malaha laakiin dadaal ahaan hadda la dhaha sidii mataqana extreme ki mataqana ay dhahan afka qalaad extreme waxay mataqana ka dar lahay ama gacanta ka bixilahay wax yar ko waa soo yar improve progress ma hayn marka waxaan dhigi lahaa reer Mandera Ilaahay subxana wa taala ha loo noqdo Ilaahay ha la baryo roob doonka ha la badiyo qunuudka ha la badiyo quraankan hal aqriyaan dheela waa tahay aad baad u maasantahay ka wuxuu ahaa Shaabu Cumar oo dabcan barnaamijka martii uu ahaa aad buu maasiyasagana waana kaga mahadcelinaya dhageystayaal imika dhanka iyo nasiirada ayana aadeyna Suveyo, wahadi manaya hui, diga givi.